kulan wanaagsan daawadayaal halkan waxaan ku gala wadaagi doognaa hub casri ah oo lagu qabtay degada magaalada Muqdisho halkii loo waday hubkaasi iyo waliba ganacsata caana oo loo qabtay hubkaas xilli waliba halmaha amanka ee gobolkaani Banaadir ay gacanta ay ku dhigeen hub iyo gaadiid si sharci darro ah loogu watay caasimadda magaalada Muqdisho sidoo kalena waxaan halkan aan ku gala wadaagi doognaa wararkii ugu dambeeyay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdina oo ku hanjabay dagaal iyo inuu ku qaadi doono ciidamada deegaanka SSC ee ku sugan magaalada Lascaanood balse daawade markii hore naga qayb qaado faafinta warkani oo u sii shargaray saaxiibadaada aynu ku bilownay sida wararka naga baad ku maqleysiin hub culus ayaa dekedda magaalada Muqdisho maanta waxa ay ku soo qabteen ciidamada hay'adda nabadgudda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA hubkaasi oo hay'adda nabadgudda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay sheegtay in loo waday al shabaab sidoo kale NISA ayaa waxa ay sheegtay in ay qabatay shabakad ka kooban 10 qofada ayadoona sheegtay inay ka shaqeynayeen isku xirka hubkaani iyo waliba shabak iyo waliba ururka Al-Shabaab dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in hubkaani uu soo degayay amaba ay soo dejiyeen ganacsata haysta shati dawladda taasi oo lagu ogolaaday inay soo dejistaan agabyada ay ayaga ay kaga ganacsanayaan dalka sida uu sheegay wasiir dawladda wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaay ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabadgudda qaranka ayaa dekedda Muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamadu isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan kuwaas oo loo waday khawaarijda Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si dhow ula socday saanadda ciidan ee lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay. Ilaa iyo waddanka laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqeynayay intaba. NISA ayaa sidoo kale la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakadda ballaaran oo kala joogtay dibadda Muqdisho iyo gobollada kuwaas oo ka wada shaqeynayay soo iibinta, soo rarista, soo dejinta dekedda ilaa gaarsiinta gacanta khawaarijta. Dhammaan shabakadii ka shaqeynaysay arrintan oo ka kooban in ka badan 10 ayaa NISA ku guuleysatay inay gacanta ku wada dhigto iyadoo qofna uusan ka baxsan. Ilaa iyo 4 gaari oo loo diyaariyay in lagu qaado qalabkan si ay u gaarsiiyaan cadawga khawaarijta ayaa sidoo kale u qabtay sirdoonka Soomaaliya. Dhanka kale sirdoonka Soomaaliya wuxuu gacanta ku dhigay alaabo u socotay cadawga oo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dekedda iyo airport-ku waa 2 il oo dalka muhiim u ah. Qabashada qalabkan iyo alaabaha ay waxay cadeyn u tahay shaqada adag ee ay hayaan hay'adaha ammaanka waddanka sida u sii xoogaysteen xogta si ay u helaan xogta qarsoon ee cadawga. Dadka loo qabtay hawshan waxaa ku jira ganacsato kuwaasoo dawladdu siisay ogolaansho inay waddanka keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkeennu. Laakiin taa beddelkeedii waxaa muuqata in dalka soo geliyeen walxo halis ah oo dalka iyo dadkaba dhibaateynaya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay tallaabo adag ka qaado dembiilayaasha khawaarijta iyo qof kasta oo u kaalmaysa dhibaatada ay ku hayaan dalkeenna iyo dadkeenna. Ha ahaadaan ganacsato, mas-uuliyiin ama nooc kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Saanad ciidan macnaheedu marka la duuduubo saanad ciidan wax kasta oo ciidan ku isticmaalaan ha noqoto qaraxyo, ha noqoto waxyaabo kale ama waxyaabo sahla qaraxa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qalab diris, waxaa ka mid ah hub, waxyaabo badan oo kale oo aan markaas ay ku qarinayeen badeecado ay dalka soo geliyay ayaa ka mid ah. Marka saanad ciidan haddaan ku dhahdo waxay ka dhigan tahay waa agabka ciidan ku isticmaalo. Weli waxaa socota baarista, marka ay baaristu soo dhammaystirato kadib ayaa lala wadaagi doonaa. Laakiin hadda in lama wadaagino laakiin waa in la wadaagi doonaa mustaqbalka dhow hadii la haydo. Dhanka kalena laamaha amniga ee gobolkaani Banaadir ayaa waxa ay soo qabteen hub iyo gawaari kuwaasi oo si sharci darro ah loogu dhex watay magaalada Muqdisho. Hubkaani oo la sheegay inuu ka kooban yahay 72 qori iyo sidoo kale gaari nuuciisa lagu sheegay Cabdibile taasi oo ku buubsan tahay astaanta ciidanka dawladda ayaa maanta waxaa lagu soo qabtay gobolkaani Banaadir sida uu sheegay taliyaha guud ee booliska gobolkaani Banaadir Macalin Mahdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta uu taariikhdu tahay 18 bisha May 2023 waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeedadiisu tahay natiijadii ka dhalatay
حكمين ح ح نقلين تا حرك حكمين تهبك إيشو صار ينقلها وسير هذا ونقوله واقع مدعوينها قرنك رنتي شنتي بيش أبريل أيام بلاوني نقلين تا حركاس إلا ما أنت لجوعنا ولي وحاولنا سيدي سيدنا وود نقلي لها وحبذا أيانا إسكبدلي عاصمة دا سيدي حركاس لود نقلي سيدا الله سعطان وحان إلا وداقني تدوية لباتن قري أو كمدة وعاكفو دي سمني يقري فالة ولوسو قبتي حكمين تهوبكو أو سيسر عدل درع لغوتي قدا عاصمة دا أين ووتين دادان كاتر سنين عيدا مدى أمانك أما با آنا هين دمان با عيدا مدى دولو دونان كمدة هين سيدا الله سعطان وحاكلو الله سو قبتي بابور oo ku buuft lagu buufiyay astaanti ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo tuutihiiba ciidanka xooga dalka Soomaaliyeedna ay salaheen oo ay wateen dad shacab sida la socotaan hadii la dhaqan geliyo sharci kasta oo la soo saaro waxa la gaarayaa dawladnimo waxa la gaarayaa amni waxa la gaarayaa kala dambeyn sidii loo bilaabay dhaqan gelinta sharcigaas waxa wanaag waxa si wanaagsan oo runtii la taaban karo ummada Soomaaliyeed oo dhan ay ka marqaati kacday amniga caasimada ayaa soo wanaagsanaanayay waxa yaraaday qawaarijta dhibaatooyinka ay ku geysan jireen shacabka waxa yaraaday dadkii shacabka ahaa ee maalin sida maalin laha caasimada loogu dhibaateeyay ee maalin ba qof baa la dilay laha ee aad maqleydeen oo maalin kasta ay warbaahintu tabineysay waxa sidoo kale yaraaday waan dhigi karnaa waaba suuli rabaan burcadii gaangiska ahayd oo dadka dilaysay qoryaha wadatay oo qoraga la qoraga iyo bastoolada wadatay oo dadka dhacaysay waxa ayagana yaraaday oo dagaal adag lagu qaaday iyadoo laga faa'iideysanayo xakamaynta hubkan dad iyo wiil ka ganacsanayay maandooriyaha oo ahaa dad hubaysan oo qorya wata oo 24 hours ayagoo hubaysan oo si sharci darro wata isticmaalaya maandooriyaha kala gudbinaya caasimada waxaan rajaynaynaa inaan xakamaynta hubkaas si wadno halkaas uu maraayo inaan ka sii wanaajino oo sii wadno sida ay tahayna inaan u dhaqan gelino insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa inay caasimada noqoto meel amaana hadii ay shacabka Soomaaliyeedna nagala shaqeeyaan cid walba oo sharci hub sharci darro ah ama ka ganacsanaysa ama wadata ama dadka ku dhibaysay inay la soo wadaagaan intaas kadib fariinteenan labaad waxay tahay inaan gaarsiino weli waxaa jira degmooyinka aafaha magaalada sida Dharkeenley, Hilwa, Dayniile in dad iyo kamid ay wataan hubkii oo weli aysan dhigin hadii gudahan caasimada kaliya la kormeeri jiray oo hubka laga dhigi jiray ha ogaadaano meel kasta oo kamid caasimada ama daafa ahaato ama gudaha ahaato looma ogola in qof qoro wato oo aan ka tirsanayn shantii ciidan aan hore u soo sheegnay ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ciidanka hay'adda doonka ee nabadgelyada qaranka ciidamada asluubta iyo ciidanka dawladda hoose aan ka tirsanayn ee magaaladaas qoro ku wato oo la qabto sharciga la horgeyna qoragiisina sida dadka loogu soo wareego oo kala loogu wareega intaas waxaa dheer dad masuuliyiina oo staff ay u yihiin ciidamada aan soo sheegna dad aan ka tirsanayn oo shibla waxay yihiin agaasimiyaal waxay yihiin wasiiro waxay yihiin saraakiil waxay yihiin gudoomiyaal degmin lama ogola in aa wadato qof aan askari aan ka tirsanayn ciidamada aan soo sheegnay caasimada dhexdeeda lama ogola in askari qof maleeshiyaada inta tuuta loo galsho dowladeed in shacabka Soomaaliyeed lagu dhaxdaayo waa mamnuuc laga bilaabo maanta qofkii lagu arko asagoo dhahay xashuuran qaada ama waxan ka shaqeynaa ama agaasimaan la socdaa oo aan ka tirsanayn ciidamadaas waa la soo qabanaa sharcigaana la horgeyn doonaa fariinta labaad oo direynaa waxay tahay dadyooga mas'uuliyiinta ee magaalada Muqdisho ayagoo dhaxmaraya markay rabaan inay dukaan ka ganacsadaan wadooyinka xiranaya moodada marka al mukarrama qof mas'uul xiranaya wadadii dukaan uu ka dukaameysanaya daraadeed uu xiranaa waa mamnuuc dadka shacabka ah ee wadada weyn ee marka al mukarrama ama wadooyinka lamidka inuu qof dantiisa rabo inuu dukaan u galo
inuu u xirto wadadii oo loo xayiro wiil Soomaaliyeed oo shaqo u socday, hooyo Soomaaliyeed oo shaqo u socotay, aabo Soomaaliyeed oo isbitaal u socday, wiil Soomaaliyeed oo iskuul u socday, gabar Soomaaliyeed oo iskuul u socotay ardayada inay u xayiranaato qof raba inuu wadada inta xirta raba inuu dukaan ka dukaameysto waa mamnuuc, lamana ogola. Dadkuna xuquuq ay leeyihiin waa inay ka dacwoodaan. Madaxda qaranka marka laga reebo qof wada xira kara ma jirto. ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aan eegna xaaladda caawa ee magaalada Lascaanood, waxaa dhawaaqa hub goos-goos ah laga maqlayaa goobihii maanta ay ku dagaalameen ciidanka maamulka Soomaaliland iyo kuwa deegaanka SEC. dagaalo culus ayaa maanta waxa ay ka dhicin duleedka magaalada Lascaanood, kuwaasi oo guulo kala duwan ay ka sheegteen labada dhan. xaaladda halkaasi ka taagan cawada ayaa mid kacsan xilli madaxweynaha maamulka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta boqolaala shacab ah oo u dabaaldegaya xuska 18 May oo kula hadlay oo ku hanjabay in dagaal ay ku qaadi doonaan amaba dagaal ay ku qaadi doonaan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool, asaga oona sheegay inay marnaba aysan ka tanaasuli doonin magaalada Lascaanood ayna gacanta dib ay ugu soo celin doonto Soomaaliland gacan ku haynta magaalada Lascaanood iyo guud ahaanba xaaladda gobolkaasi Sool.